Mangkala. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد مدن قدومي حلوان هذا شرفت له صحافة دماء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان أمها النقية أمريكا كوباد قددي قددي بارلمان سكوها ولي إنا دراسات كسام يان أكور غلان حالات دا حبسي قد حي حالات دا حبسي قد حي عني آد بان أكور هاي مركي كوباد هذا الكيس يدروفها كجر لسوت تبينا guddiga joogtada dhexdiisan ka sheegay halkaas inay ka dhalatay xataa guddigii baxday inay ka baxaan halka runtii xaalada aad u foolxun oo bir aadnimada ka fog oo mararka qaar kooda is leedahay xuquuqada ka dhalatay dalka dhan ay saameynaysa ayaa horta meesha ka jirta xabsiga dhexe waxaan wada ogsoonahay 1910kii la dhisay dawladdi ama maxaan ku raahday gumaystihii talyaanigu inay dhiseen xeebta uu saaran yahay oo guryaha xeebta saaran ay u baahan yihiin si joogto in loo dayactiro dadka geli karayna ay koobnaayeen yacni wuxuu jiraa 120 sano ku dhawaad dayactirna ma helo lambarkii lagu tiragalana way dhaafeen lambarkaana waxyaabaha badiyay waxaa ka mid ah dad xukun sugayaala iyo dad maxaan ku raahdaa iyo sida la sheegayba ricfaan qaatay iyo dad xataa yacni qabaailadii ama dadkii iskay dileen intay ka heshiyeen diin la kala qaato iska xiran lambar noocaas ah badiyay runtii marka waxaan rabnaa guddiga aad bay u mahadsan yihiin mudane guddoomiye inaysan noqon horta wax halkan inta laga sheegsheego iska dhamaade in hay'adaha ku shaqada leh duruufaha waxaan kalifay naftigeedu hadday ku talagal iyo mas'uuliyad darro tahayna lagu xisaabtamo waxyaabaha qaarkood waxaa ka mid ah qofa wuxuu isaga xirin yahay mobile nicla ah oo jooga $14 ama $12 lala leeyahay waaba la gumagayba waa la magay lix bilood iyo sanad markii loo tagay annaga wax labanaha dad hawton dadkaad madaweysaan la yidhaahay uu leeyahay ninkii xabsiga xukumaayay fasax uma haysto ilaa taliyo iga fasaxo xabsiga aan geynay lee ogolaado reerkii ninkan uu ka dhashayna ay daawada iyo lacagta laga dul joogaan intaas taallaan ka helo halkaana ku dhinto inta la murmayna wallaahi alcadiim nina halka ku dhintay sidoo kasoo xanuunsan oo dhintay dadkiisii ayaa la yiri qaata oo soo duugta waa aragnay wixii markii ilay hataa xukuna ku dhacay xaq buu leeyahay dad muslimiin aan unna dawladdu ha tabar darnaato xaaladu ha adkaato laakiin waxa meesha ka jira wax tabar ku xirnaataa maaha waxaa jira xabsi weyn oo la dhisay oo kale oo ka dhisan xerada asluubta ka dhisan dadka waxa weyn xabsigaas inay firaaqo ka jirtaa noola sheegay dadka loo gudbiyo naftigeeda hataa yacni maadaama nafis yar uu ka jiro si cadaalada kuma salaysna dad gaar ah ayaa la geeyaa qolal qaarkood way bannaayiin xogtaan hayna naftigeeda marka runtii waa arrimo lala yaabay aniga marka waxaan ku talinayaa akhyaaray waa aragnay dhibaatada meesha ka jirta maamul iyo nidaam iyo hoggaan iyo dad mas-uuliyadda aan u dhiibanay ayaa jira gudoomiye waxaan qabaa iyadoo hay-adihii ku shaqada lahaa iyo xafiisyada loo marayayba ay noo wada imaanayaan waxyaabahan waa wax baratikaal oo dadkii lasoo waraystay hebel hebel la dhihi kara lana waraysan karanta laisu raaco in loo yeero waxa waxay ku dhaceen la weydiiyo sabab dhex maangal ah oo duruuf ku timid hadday jiri weysana dadka ayaga ee waxaa mas-uuliyadda ahaa iyo tallaabo laga qaado taas waa talo midda labaad waxaa waaye xabsiga lambarkii lagu tiragalay waa dhaafay dadka xukun sugayaalkaana intaa gaarsiiyey dadkaa inay meesha banneeyaan waxaa intaasii dheer 120 sano ku dhawaad xabsa dhisan xeebna ku yaalla aan la daryeelin waxaa xaqiiqo ah oo qof kasta oo mas-uuliyad saarata markaad wareys xabsiga waa dumar rabay kuleeyihi dadka meesha joogay sargaal walaa dable ninka xabsiga ugu sarreeya wuxuu kuleeyahay anytime xabsiga soo dumi karaaba 1200 maalin kasta halka aan ka sheegayna markuu beri ku dumay ku ba-aan mas-uuliyaddaasi qaada ilahay baa ku dhaarjee inaan iska sheegsano iska gudubno waxba tarimayse mudane guddoomiye xilwaanada sharafta leh dadka xirxiran ee xanuunsan ee qaarkood cuuryaami indhaha ay beeleen qaarna iyagoo xanuunsan ehelkood ay oynayaan meesha ugu dhinteen qaarna hadda ay sakaraad wada yihiin aan la daweynayn ninka taliyaha ka ah xabsiga uu kuleeyahay ma fasax uma haystay mana uu daweyn karin meelna ma geyn karo yacni waxaan qabaa arrinkaas xaq bay u lahaayeen inay xarun caafimaad meesha kuleeyihiin wixii oo maxaan ku dhahdaa iyo rifaalan ka gudbana oo xabsi xaruntaas ay ku filnaan weysana daweynteeda iyagu ay geeyaan ehelkaa daweeye ehelkaa daweysana
وعاد ما سنتك دومي.